Dagaal horle ayaa mar kale ka qaraxay wuqooyiga dalka Itoobiya gaar ahaan gobolka Tigrayga kadib markii uu jabay heshiis xabad joojin shan bilood ah oo u dhexeysay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo fallaagada ciidamada TPLF. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii maalintii Arbacadii ay labada dhinac midba kan kale ku eedeeyey inay iyagu bilaabeen weerarada, dagaalkaas oo ka dhacay xadka gobolka Tigrayga. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya ayaa maanta duqeeyey qaybo ka mid a magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigrayga. Sida la sheegay, dhowr qof oo rayid ah ayaa ku dhintay duqayntaasi ay ciidamada dowladda dhexe u geysteen magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigrayga. Dhanka kale, xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo hogaamiyaha gobolka Tigrayga inay si degdeg ah u joojiyaan colaadan cusub ee dib u aloosantay. Guterres oo khadka taleefanka kula xidhiidhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed iyo hogaamiyaha jabhadda TPLF Debretsion Gebremichael ayaa sidoo kale ugu baaqay in la sameeyo waawaan iyo heshiis nabadeed oo dib loogu soo celinayo wadahadal siyaasadeed oo wax ku ool ah iyo fududaynta waxqaqabashada dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee ka taagan gobolka Tigrayga. Colaadan ilaa hadda taagan ayaa soo bilaabatay bishii Noofeembar ee sanadkii 2020-kii iyagoo ay ku dhinteen kumanaan qof halka kumanaan kalena ay ku barakaceen, waxaana dib u curashada dagaalkani ay ku soo beegmaysaa xilli hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya gargaarka bini'aadantinimo ay wadeen taakulaynta iyo garabsiinta dadkii dagaaladani ay soo barakiciyeen. Waa Sikiriya Xanaftire, telefishka Saab. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.